kulankan waxa loogu talagalay ujeedooyin fara badan. Ujeedada koowaad waxay ahayd Salaam Bank iyo Golis Telecom shaqaalaheeda in aqoontooda kor loogu qaado si ay wax uga bartaan customer service-ka iyo sida loo qanciyo macaamiisha. Sidoo kale ujeedada ugu weyn oo aan xafladan ama munaasabadan tababarka u qabannay waxay ahayd in la kobciyo xirfadaha ay u leeyihiin shaqaaluhu qaababkii loo qancin lahaa macaamiisha. Tan saddexaad, ujeedada saddexaad aan u qabannay programkan quruxda badan waxa weeye qofka shaqaalaha lagu beero dabeecadaha wanaagsan ay ka mid tahay in macaamiishu markay u yimaadaan ay dhoola caddeeyaan ixtiraamka, soo dhaweynta. Ujeedada afraad waxa weeye in shaqaalaha la baro dabeecadaha qolyaha macaamiishu u kala duwan yihiin. Qayb waxaa jirta kulul, qayb waxaa jirta su'aalo badan. Dabeecadaha kala duwan ay macaamiishu leeyihiin inaan shaqaalaha wax uun aan ka barno si ay beri ka maalina ula tacaamuli karaan macaamiisha badan. Runtii ujeedada shanaad ama lixaad waxa weeye maadaama tartankii hadda shirkadaha iyo bangiyadu hadda uu aada u ziyaaday, waxa laysku haysto ama lagu tartamay ay macaamiisha ay tahay inaan shaqaalihii aan xasuusinno, ma barayno inaan xasuusinno waxa uu shaqada u joogo ama reasonka uu shaqada u joogo inay tahay macaamiisha inuu qanciyo. Waanan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caawi tababarkan muhiimka u ah Salaam Bank iyo shaqaalihiisa. Runtii waa markii labaad oo aan ka soo qayb galo Salaam Bank oo tababar u samaynaysa shaqaalaheeda. Arrintaasna runtii waxaad moodaa inay Salaam ay rabto inay maalgeliso shaqaalaheeda, sababtoo ah shaqaalaha hadba inta la maalgeliyo, la wacyigeliyo, aqoontooda iyo capacity-gooda kor loo qaado, baa productive-koodu ama wax soo saarkooda uu noqonayaa. Arrintaa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Tababarku wuxuu leeyahay shaqaalaha faa'iidooyin badan buu leeyahay. In shaqaalaha niyadooda kor loogu qaado, xataa wuxuu leeyahay job security uu leeyahay oo shaqaalada tababaray waaaaniidma sii dayneyso iyo quality performance shaqadii loo imado qofkuna si wanaagsan u qabto aada ga soo baxay. Waxyaabaha keena marka in shaqaalaha tababar loo qabto waxaa ka mid ah, waxaan ugu tegi doonaa casharada aan qaadan doonaa, aan rabno inaan ka faa'iidaysano. Kow, marka horta shaqaale cusub la qaadanayo tababar waa loo sameeyaa. Shaqaale jirayna tababar waa loo sameeyaa oo shaqaaluhu waxa weeye mararka qaarkood waxaa lagu cabiraa ama lagu tacbiirayaa gaari qof darawala oo si fiican u aqoon u wadayo oo wadada lagu celcelinayo. Waa sidaas oo kale oo shaqaalaha marka tababarka loo sameynayo waxa weeyaan wadada lagu celcelinayo, waxaa laga sameynayaa khaladaadkii waxyaaba ankaas baa laga sameynayaa oo laga ilaalinayaa. Markay soo baxaani waxaa dhiidka oo yacni productka lasoo saaro oo wax cusub lasoo saarana shaqaalaha tababarka waa muhiim inay la socdaaniin oo mar walbaba loo soo bandhigo sidaan oo kale ama maaragtay job on training ah loogu soo bandhigo. Salaam Bankina aada bay ugu mahadsan yihiin inay soo agaasimeen eventigan oo kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha la xiriirta oo adeegidda macaamiisha. Salaam Banki waxaan uga mahad celinayaa inay inoo soo agaasimeen eventigan iyo diyaarinta tababarkan. Inaguna waxaan rajaynaynaa inaan si gaar ah Golis Telecom group ka socda daawal hadlo inaan insha allah juhdigaas aynaan dayicina siday tahay uga faa'iidaysano waqtigana u ilaalino. Mawduucu marka in general wuxuu ku saabsanaan doonaa waa maxay customer, what is a customer, customer service, customer care maxay kala duwan yihiin, why is customer service important. Waxaa kaloo insha allahu tacaala aan wax ka sheegi doonaa wax la expectations, customer expectation, employee expectation iyo the company expectation. Yani customer-ku wuxuu leeyahay expectation iyo service-ka uu iibsanayo waxbuu ka filayaa, soo ma qofka shaqaynaya naftigiisa isaguna expectation buu leeyahay.
كمان ما expectation بقول لي صدق هالأمر كا expectation محب كل دوينهين يدا إن شاء الله تعالى وكالم وهكلاه كم إذا core principles of customer service customer focus هي customer intimacy وأريا بدنا رنتي شارجن اسمارك قارك النقطة كرا ولا استعمالك كم إذا أريا عند أنت بدك customer focus مارك استراتيجية الله على business استراتيجية الله استعماله صوبته يعني وحيالها كمبنية ذو أي كتر تمام بيزنس كود مركي كومبيتيشن وتشرو وها كي كأه كي استراتيجيك ثيم إن قفكو اللي فرقرايو إكسلنس إكسلنت سيرفيس ي ت وها تساو حكينا إذا مارك تينو كسم السيرفيس وحيالها لو كتر تمام كمبت وحالي أمريكا سوق كلا كوموديتي كوموديتي وامر جامع مالك كوموديتي كوموديتي وها ويان يعني بريميوم ما هسيبس كاغو واحد اذيقا كوغارا او اغسرا تشارج لحق سيادة ادكو قفكي ادكو تشارج غراني سماه صوبتا سيبس كميدا الغواني سان برودكت اسكو ميدا هيسان ذن واحد كتر تامي كرتان وها كميدا سيادة كستومر كوقن عينيس باقيب كميدا اذا سيبس كستومر كوقن عينيس كسما سيبس مركا one of the key strategic things او قفكي اوباهان انو كتر تامي كميدا